gudoomiyaha gobolka Saraar mudane Maxamed Cismaan Haaji Axmed isduwaha wasaaradda beeraha gobolka Saraar Faisal Cismaan Saciid oo weheliyaan mas'uuliyiinka socday hay'adda cuntada iyo beeraha ee FAO ayaa soo booqday mashruuca dalaga wax soo saarka beeraha ee duuleedka Bari ee magaalada Caynaba uu ka sameeyay Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ah qorbajooga gobolka Saraar beertan oo Axmed uu ka muuqday tacab fara badan oo geliyay muwaadinka iska leh beertan ayaa mas'uuliyiinta kala duwan waxa ay kormeereen qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay beertaasi waxayna indhahooda ku soo arkeen tacabka la xad kale ee muwaadinka qorbajooga ahi uu horey dalkiisa hooyo ugu horeyn bana halkaasi waxa ka hadlay Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo ah muwaadinka qorbajooga ahi ka soo jeeda gobolka Saraar isla markaasina aasaasay mashruucan beerta ah ee ku yaala duuleedka Bari ee magaalada Caynaba ballaadhan waxaan u jeedinayaa gudoomiyaha runtii nagala soo qayb qaatay booqashada qiimaha badan leh tacabka halkan aan ka sameynay soo booqday maanta iyo isuduwaha runtii oo awalba nagala qayb qaadanayay runtii nalana sameeyey ugu horeyn halkan aynu joognaa waa beertii aan ku tacabnay greenhouse-ki khaasatan wax badan waanu qabanay wax badanna way hadhsan yihiin waxaan rajaynayaa insha Allah inaan guul gaadhno waxaan u baaqaynaa bulshada gobolka ku dhaqan inay ka qayb qaataan horumarka beeraha ee gobolka naguna daydaan wixii awoodi karaya insha Allah ta'ala waxaan ugu duceynaynaa inta tacabka wada in Ilaahay u fududeeyo oo intaan gaadhnay iyo intaan wali gaadhin iyagana Ilaahay gaarsiiyo waana soo dhaweynaynaa wixii tala ah wixii tusaale aan ku dhaano waa siinaynaa insha Allah ta'ala marka runtii halkanu hawl badan baa gashay tacab badan baa galay wax badan baana ka dhiman waxaanu aad iyo aad Ilaahay wa rajaynaynaa Ilaahay noo dhameystiro oo aan isku dayno inaan horta bal gobolka beeruhu ku yaalaan ama gobolka Saraar inaan gaadhsiino khudrad insha Allah ku filan wax badan oo dheeraadana aan ku darno sida calafka xoolaha kale insha Allah hadaan hawshiisa ku jirno si xoolaheennu ay u noqdaan xoolo aan hadii abaar yimaadaan ama hadii xanuun yimaadaan ay u noqdaan xoolo haysta waxay cunaan runtii taana waanu rajaynaynaa inaan ka shaqeyno hadii Ilaahay ka dhigo gudoomiyaha gobolka Saraar mudane Maxamed Cismaan Haaji Axmed isduwaha wasaaradda beeraha gobolka Saraar Faisal Cismaan Saciid iyo mas'uul ka socday hay'adda FAO oo halkaas ka hadlay ayaa muwaadinka qorbajooga si weyn ugu amaanay tacabkan la xad kale ee uu horey dalkiisa hooyo waxayna muwaadiniinta kale iyo qorbajooga dalkan baa ugu baaqeen inay dalkooda hooyo aaminaan isla markaasina ay ku daydaan muwaadinkan dalkiisa hooyo tacabka la xad kale geliyay runtii wax lagu farxo waxa ah inaynu aragno yacni tacabka intaa leeg meesha la geliyay runtii waxaan dee la tacabna ma soo baxaan marka waa ku faraxsannahay inaan aragno dhadhamino oo kolay shamaamkii oo aada macaan oo aada u macaan ayaan halkan ku dhadhaminay runtii waxaan ka mid ahaa dadka u haystay Caynaba iyo wixii ku agaarsan inay xoolo dhaqato yihiin laakiin waan ku faraxsanahay inaan aragno beeraley sidoo kale beeraysa dee wixii loo baahnaa ee khudradda iyo ayo isugu jirta fruit ba haday noqoto marka ay tahay iyo waxa aad noo sii farxad gelinayo kale oo xiiso gaar aaniga waliba isii sameynaya maadaama uu anagu hay'adda FAO waliba nahay qaybta xoolaha yacni ina ka mid tahay package-ka halkan calafka xoolaha beeridiisa runtii waanu la garab taaganahay dhiirigelin iyo wixii aanu kari karinaba tala iyo tusaalaba waana wax runtii loo baahan yahay oo qaranka iyo gobolkaba runtii macno ugu fadhiya waana baarigina waanu ducaynaa Ilaahay inuu dee barakeeyo waana runtii dee markaanu imika waxuu inta yara tuurkan ku dhex jirnay meesha dhex marinay wax runtii dee geedaha si fiican loo beeray greenhouse yaduna badan yihiin marka insha Allah tii anfacda laga faa'iiday iyaduna faa'iida ayaanu Ilaahay ugu rajaynaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh bismillaahirrahmaaniraxiim gudoomiye maanta waxaanu joognaa mashruucii Maxamed Macalin beerihii beertii Caynaba ee greenhouse gobolka ku bilaabay waa beertii ugu horeysay ee greenhouse gobolka Saraar laga bilaabo oo imikana beero badan ay ku daynayaan Maxamed Macalin waa nin qurbajooga waa nin in badan tacab geliyay gobolka weynaga maanta joogna arkayna dalagyada kala gidsan uu soo saaray ilaa Hargeysa ilaa iyo Garowe ayaa waxaa laga soo baxaa loo qaadaa way ka fiican tahay dalagyada ka soo ku baxa banaanka
ويكفي عيه نكو وينكته يبدي نكو معيه لقدي كوب حشري هو يبناك هو جرين هاوس كيف يعيه مركا قدومي حكولان كسر دويرنا ما راح ضفوا ما أنت نقص قريب كشري تبلي لي عبد الدق سين الله أركان هرمك قبل كسر هذا يجي بالشدة كلامه الميل يهم مرة إنه بالشدة قبل كان حنقول باقينا ديني أركان هرمك سعدا هرمك هرم قبل كا كونت ديدان حويين محمد معلن بيرتي سوكرة سيدا وط طبعي كرنا هوسيدا فايدوني كإليه إلى ذهب حصصاركو إيو ولي بهرمك دقاله إيو ميت كسره أنا يكاد ديدان أيانوس شيدين يا أنت أصلا كعب يحكم كسر دوين دور أنا وراني كواحد نمانتا كسر بغني بيرتي أو مال جلي وادن كيان محمد معلن هنتي واحد كلا يقول مهد علينا يا استوياش هنتي يملح ذاك القبل كي نقال قيب غاطئين أي مانت صاب وغلان بارتن يسركيش كسعودة هاي دفاع وهنتي يدنا أن مانت هل كان ده يدنا نقال قيب غشئين أي سواء عركتو مشاريع ده هنتي بيرها وبارتها وكسمي مواد كان ده سمال أنتري محمد معلي كل مركة روح علي هاي أدبان مركة قوم هاد علينا إلهي نوح علينا إلهي تعب كاد جلسي إلهي كاقر لي قمتكو حسيرة انت كدب فرهانتي أنا قبل هوا فرحتنا إن محمد معلن وهمتي كل يفدي سوق بتشوفه وهمتي اللي جلية إن جلها وسيد اللي قبل لعبه قبل كسران دقمدي سعينا بقى وهمتي مك إلا لح جلها وس سديد جلها وسيد كده سيهن إلا لو رتبا كلام الله تان كلامه وهمتي أوله هو سؤال كاب حيان خطرة ذاك الدوان طبعاً لدي يبربروني يو شمامكي يو قتشي يو يلا فر بدن الاستعمال يجدوين تين وكبيري هنتي وحموتشنا يا إن وحي قل كل جليه أنا خسارة هين تعبك أو جليه هنتي وحو تسارع وياي إن قبل كان سراري دقمة عين لبا هنتي أكبر كريان دلق خطرة ذات وهنتي ويبقي واللي بده برعي وحرجيسة كروية لو يمادو وكاشك رابس كار هنتي وهنتي ودوري جليه انت كدمانا كارانا هنتي ووضا كلي قبلهان فرين تاندير ايوحي تاي وار انت ينو بخار ايو كمشغول سن هاي ايو كالمو ايو قنعسي كالي او اي لاد هاي كمبنية كاليلي هين اينو حيسين اينو انو قلكين ايو قشانو مال قشانو اياك قروح بادان هنتي لدوفي جليو داتكنا واتوسو إن وحل بيران كرو مركا محمد وحو تسالو يهي رونتي مشاريع دا كسعوطة قبل بيرها ولي بقرين هوس كاس يسو كردي داد بدانو كالي رونتي إنكا قد دايدان أيان الرجيرينا جامع بوضع دي ورباهين تقارن كسومالي لان عينبا